musiibooyinka rabbaaniga ah ee xilligan dalka ka jira waxaa barbar socda doorasho dadkeedu ay daruufaysan yihiin, dantuna aysan dayn. Malyuumaadka ku baxaya doorashooyinka, haddii wax oo dhan baahidooda aysan daboolin laba meelood hal meel, ayay ka yaraynaysaa duruufaha xilligan ku geedaaman. Dhuusamareeb, waxaa ka dhacaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaano dhowr ah oo hoostaga xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadkii qaarkood ay ka soo barakaceen, halka kuwa kale ee deegaanadooda ku suganna ay wajahayaan biyo la'aan baahsan. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa deegaan lagu magacaabo Jilib Lahere ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya laga xarig jiray mashruuc biyo loogu dhaaminayo dadka deegaanka. Mashruucu wuxuu socon doonaa insha allahu, guud ahaan wuxuu socon doonaa 8 bilood oo kasoo bilowday bishii December 15-keedii oo si toosa u bilowday shaqadiisa ilaa iyo bisha 8-aad 14-keeda ayuu soconahayaa 2022. Qaybta marka biyo dhaaminta, mashruucu wuxuu aada xog u saari doonaa biyo dhaamin soconaysa 9 bari oo la doonahayo in lagu gaarsiiyo biyo qoysaska reer guuraaga ah oo biyo la'aanta ka cabanaya inuu biyo gaarsiiyo, iyadoo la rajaynahayo oo qorshuhu uu yahay in 1643 booyad oo biyaha 9 bari gudahood in lagu gaarsiiyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedkaasi ayaa sheegay in mashruucan wax badan uu ka qaban doono biyo la'aanta baahsan ee halkaasi ka jirta. 4,100 dad ku dhowaada oo abaartu ay saameysay oo nawaaxigaana ama gobolka Mudug qaybihiisa ka mid a baa biyo dhaamin loo sameynayaa. Waxaan u sameynaysaa wasaaradda biyaha iyo tamarta, cid walbana amaba 15 qoys inta booyadood ay leeyihiin waa 2 booyadood baan u garanhayaa 30 bari. Waa mashruuc yimid xilligii loo baahnaa, intaasa muhiim noo ah. Mashruuc xilligii loo baahnaa yimid bisha 3-aad ama bisha 2-aad markay dhammaato oo dadku xaaladiisu adkaato, wixii yimaadaa waxba badan nooma galaan. Laakiin kan wuxuu noo galaa inaan roob inta laga gaaray dadku ay ku sii socdaan si macquulaho oo la kaabo. Dad kale qof markuu dhaco ha la kiciyo, iyo markuu socdo ha la kaabo, way kala fiican. Waxaan rajaynaynaa 3-aad bilood in biyo dhaamis saaru socod doonto. Sida hadda aan isla aragnana waa dhaanka iyo afcabaalka. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.